مدة أخرى ريسة وعن إنا كجواب الدونيو لفتيدا هدي عن هوس وغسي دارادا بوغوا لغا دجلها لكن وحيالي يرى أدين كلفتي مؤد حسيسان كرتان أيان إدين قبانيا وحيالها الريبوليسيونها أو أدعي تيرك أغوحوغ بدن وحاوي دالينتا صوماليا وحاوي كسوب نيد كوية لباتنكي أكتوبر هورتير waxa ragga gudiga maamulay ama fuliyay waxa ay istuuseen 22kii October horteed dhalinta Soomaaliya hadii aad loo darsay in muamiraad weyn oo ummada Soomaaliya ku socday lor ay u yihiin halis ama kuwii ay ku dhacday muamiraadkaas kuwa ay ku dhaceen inay ayaga yihiin maxuu ahaa muamiraadkaas wuxuu ahaa muamiraadkaas Soomaaliya sidaad ogtihiin umad markii ay socoto waxay doonaysaa inay gaarto umad dhalin kasta ama ubad kastaba ubadka ka dambeeyo waxa la doonayaa in la koriyo in la dhaqaaleeyo in la ayiliyo in cilmi la baro oo taasoo loola jeedo ummaddaasi marka ay kacdo inay waddanka ay gaarsiido meel wanaagsan oo xagga cilmiga ay ka gaarsiido xagga difaaca ay ka gaarsiido xagga dhaqaalaha ay ka gaarsiido xagga mujtamacana ay ka gaarsiido waxaa dhacay iyadoo ummadda Soomaaliya inay ummadaha kaleetood oo dunida ku nool iyadoo ku dayanayso laga doonayay inay ummaddeeda dhalinyarada ay intii dhalinyaro loo qaban jiray u qabato waxaa dhacay in mu'amiraad ummada ajnabiya ee doonayay inay malaha Soomaaliya deserta ka yeelaan deserta waxaa la yiraahdaa meel bacaada oo waxba ka bixin inay ka yeelaan doonayay